السلام عليكم ساحب هذا كهرن جنالك حبسي رمضان مبارك ما انتو حان شرح دونا بتلك الدهيل هاف آيس قيبتي سلوات سدوك الأدية تامر كايكو ريسي أصوب بغض جنالك سبسكرايب سار موقعك سعوسين تسنوا اللاي بلوغو فيلنك وحان ورقنا سيني سيهانو كواسوكو شقينا ياقا سكتر لحي طوال سدوك الكورنالك حيرادة سيواناكسن ايو اسوغي يا امان كودا ديدو وحان ورقنا سيني سيان كوسوغان بورتا وحان اسكو ضيي انو لحريرو سيني سيان كوسوغان حيرادة لكن قدك ماهن مل شقينا ديدنا وحو بلاوي انو لحريرو سيني سيان كالي isla markaana waxaan aragnay seenisiyanka in si xun loo dilay wali bala jarjar jirkiisa dadka seenisiyanku markuu arkay inaanan loo jawaabin wuxuu bilaabay inuu ka soo tago meesha balse waxa uu la kulmay mutanti kaaso cunaya mas isla markaana mutantiga ayaa u sheegay seenisiyanku inuu ka tago meeshaan waaba mutanti wanaagsanay balse intuu sanbixin mutanti kale ayaa faas ku soo weeraray dadka madax seenisiyanku laba qayb ayuu kala noqday sidoo kale korneelka ayaa maqlay qeyladiisa balse mutanti kale ayaa korneelka waran ka taagay dadna waxa uu ka soo tuuray boorta dhanka kale waxaan aragnaa askar Mareykan ah kuwaas oo toobar u soo dhamaaday waxaana loo soo diray howlgal qasatan aaga sector 16 ugu dambeyn waa ay soo gaareen balse xirada sector 16 qofna kuma sugna isla markaana waxaa la soo wacay raadiyaha balse marka ay qabteen waxba ma maqlayaan in cabaar kadibna waxay arkeen iftiinka miyaarada kaasoo ka soo muuqanaya buuraha waxaana u maleynayaan qof inuu caawimaad weydiisanayo kadibna waxay go'aansadeen inay soo aadaan xaggiisa si ay u badbaadiyaan sidoo kale halkan waxaa loogu tagay laba askari waxaan loo kala magacaabaa Napoleon iyo Amber dad askartii kale socodkooda ayay soo galeen balse cabaar markay ay socdeen mid ka mid ah askarta ayaa god ku dhacay taasina waxa ay keentay lugta inay jug ka soo gaarto dawladda hoggaamiyaha ayaa ka codsaday inuu dib ugu soo laabto teendhada dhanka kale waxaanu aragnaa Napoleon inuu aaday suulida si uu xaaji guto balse gacma ayaa ka soo baxay suulida allaba ayay Napoleon aad ayuu u baqay asiga oo qeylinaya ayuuna ka soo baxay suulida isla markaana Amber ayaa u timid si ay u hubiso dawladda waxay arkeen inuu yahay mid ka mid ah seenisiyahanada isla markaana caawimaad ayuu weydiistay in cabaar kadibna seenisiyanku waxa ay ka soo bixiyeen suuliga waxaana bilaabeen inay jirkiisa nadiifiyaan sidoo kale waxay arkeen xagtimo badan in uu jirkiisa uu ku yaalo waxaana u geystay mutantiga isla markaana mutantiga ayaa ugu tagay suuliga si uu ugu dhinto sidoo kale seenisiyanku xaaladiisa aad ayay u xun tahay dawladda wuxuu bilaabay inuu wax u ishaaro balse waa uu dhintay isla markaana Napoleon iyo Amber aad ayay u baqeen dawladda waxay u soo dhaqaaqeen xagga iyo gaarigooda balse waxay arkeen gaarigooda in uu gubanayo isla markaana aad ayay u cabsadeen waxaana u soo cararay meesha ay yaaleen qoryahooda balse markii ay yimaadeen waxba qori ah meesha ma wayaalo allaba ayay qatar soo socoto dabeed Amber waxa ay go'aansatay inay aado halkii ay joogeen askarta kale balse Napoleon ayaa ka diiday wuxuuna u sheegay inuu halkani uu joogayo isla markaana Amber kaligeed ayaa soo baxday balse inteenan aad u fogaanin mutanti ayaa soo weeraray sidoo kale Napoleon waa uu arkay xageeda ayuu u soo dhaqaaqay si uu caawiyo isla markaana Amber waxa isku dayday inay isbadbaadiso balse way awoodi weyday mutantina waxa uu ku dhow yahay in uu dilo balse garabka ayaa laga toogtay mutantiga isla markaana mutantigu waxa uu dhaqaaqay godka waa uuna galay sidoo kale askariga toogtay mutantiga cid kale maahan waa askariga lugta ka soo dhaawacmay kaasoo dib loogu soo celiyay teendhada isla markaana dhulka ayuu ku dhacay askariga Amber xaggiisa ayuu u soo carartay sidoo kale Napoleon ayaa hadda haya askariga askarigana waxa loo jiidanayaa xagga iyo godka in cabaar kadibna labadooduba waa ay badbaadin kari waayeen ugu dambeynna askariga waxaa lagu xareystay godka dhanka kale askartii kale waxay arkeen meydka seenisiyanka dawladda foojignaan ayay galeen waxaana diyaar u yihiin in ay mishinkooda gudo galaan in cabaar kadibna mutanti ayaa soo weeraray taasina waxay keentay inay rasaas aan loo meel dayin inay furaan dawladda rasaastii waxa ay haleeshay hoggaamiyahooda isla markaana markay ogaadeen hoggaamiyahooda inuu dhaawac u yahay waxay isku dayeen inay badbaadiyaan balse ugu dambeyn waa uu dhintay in cabaar kadibna Amber iyo Napoleon waxay u yimaadeen askarta iyagoo u sheegay saaxiibkooda in hoos loo jiitay dawladna waxa ay yaqiinsadeen dhammaantood inay halkani ay ku xayiran yihiin sababtoo ah ma haystaan hoggaamiye sidoo kalena kala ma yaqaanaan buurtaani isla markaana hadda waxa ay rabaan meedka hoggaamiyaha in ay geeyaan xerada dawladda waxay bilaabeen inay buurta ay ka soo degaan balse askarigaani ayaa xeelad keenay isla markaana askarigu waxa uu sheegay inuu ku dago xaragaani balse in cabaara markuu hoos u dayay xaragii ayaa go'ay dawladda askartu waxa ay bilaabeen inay fiiriyaan waxayna arkeen in uu dhintay sidoo kale askarigaani ayaa u sheegay xarigga in si bareer ah loo gooyay isla markaana hoos ayay u soo degeen iyaga oo taxadaraya waxayna arkeen korneelkii ciidamada hore xaaladiisuna aad ayay u xun tahay dawladda waxay ka codsadeen inuu u sheego meel looga baxsado buurahaani isla markaana wuxuu u sheegay inay ku baxsan karaan oo keliya godka miinooyinka sidoo kale wuxuu u sheegay dhammaantood in la dili doono marka laga reebo gabdhaha waayo mutantigu waxay erawaan inay badiyaan tarankooda dawladda korneelku waa uu isdilay sidoo kale hadda ciidamadu waxay ay bilaabeen qorsho
amba imis ayaana looga tagay halkani si dabin looga dhigo mutantiga in cabar kadibna mutanti ayaa soo muuqday waxaana bilaabeen inay toogtaan iyaga oo ku furaya rasaas ugu dambeyn waa ay dileen isla markaana hadu waxa ay la dhaceen qorshahooda sidoo kale miis kaliged ayaa halkani joogtaa mutanti ayaa u yimid dawadeedna waa u watay dhanka kale askartu waxa ay maqleen qeylada miis xageeda ayaan u soo carareen in cabar kadibna waxa ay yimaadeen godka miinada dawad mid kamida askarta ayaa diiday inuu galo godka miinada banaanka ayuu u soo baxay balse banaanka kuma sii noolaan mutanti ayaana gacanta ka gooyay dawadeedna waa u dhintay kadib markuu uu ka soo dhacay buurta sidoo kale askartii kale intii ay socdeen aanbay in Napoleon waxa ay ku dhaceen god qarsoon askartuna waxay isku dayayaan inay ka soo saaraan dhanka kale aanbay in Napoleon waxay arkeen mutanti Napoleonna mutantiga ayuu ku ciil baxay si aad ayuu u garaacayaa ugu dambeenna waa uu dilay sidoo kale meesha waxaa yimid mutanti camoola ah wuxuuna dareemay meesha in ay joogaan bini aadan isagoo ursanayo in cabar kadibna aanbay in Napoleon mar kale ayay ka soo dhaceen godka qarsoon waxaana la kulmeen mutanti lagu magacaabo Hans Hansen waa isla mutantigii sinisiyankii ku yiri ka carar meeshaani dhabaantii Hans wuxuu ahaa mutanti wanaagsan wuxuuna jeclaa dadka in uu caawiyo dabeed labadooda halkaani ayuu ku soo qariyay in cabar kadibna waxaa yimid labadii askar ee soo artay sidoo kale mutantiga camoolaha wuxuu bilaabay inuu rasaas uu ku furo dabeed rasaastu labadooda midkood ayuu ku dhacday ugu dambeynna mutantigii camoolaha waa ay dileen dhanka kale Napoleon ayaa u yimid labadooda waxa uuna soo geliyay albaabkani sidoo kale mutantiga Hess wuxuu ku caawinayaa iyaga sidee ugu bixi lahaayeen halkaani isla markaana waxa uu bilaabay inuu dibadda u saaro sidoo kale askartu waxay arkeen waxyaabo badan oo cajiib ah sida xubnaha bini'aadinka aad ayayna u argagaxeen in cabaar kadibna waxaa tabar beelay askarigii dhaawacnaa ugu dambeynna waa uu dhintay dabadeed saddexdooda waxa ay bilaabeen inay wada hadlaan iyo wixii ay sameyn lahaayeen isla markaana askarigani wuxuu u soo jeediyey in ay baxaan balse aanba waa ay ka diiday inay ka tagta miis sidoo kale askarigani keligiisa ayuu baxayaa dhanka kale aanba in Napoleon waxa ay rabaan inay raadiyaan miis isla markaana aanba in Napoleon godka ay dib ugu soo laabteen dhanka kale askarigii rabay in uu baxo wuxuu arkay sanduuq ay ku jiraan budada qaraxa dabadeedna wuxuu go'aansaday in uu soo qaato balse wuxuu ahaa dibin loo dhigay markuu uu soo qaatana xirig ayaa jiidmay taasina waxay keentay inuu qarax weyn uu dhaco ugu dambeynna naftiisa ayuu ku waayay askariga dhanka kale waxaanu aragnaa aanba in Napoleon intii ay socdeenna waxaa soo weeraray mutanti dabeed labadoodu rafaad dheer kadib waa ay ka adkaadeen ugu dambeynna waa ay dileen in cabaar kadibna waxa ay soo gaareen meesha ay ku xirneyd miis dabadeedna aad ayay ugu farxeen markay arkeen isla markaana waxay isku dayeen inay ka soo baxaan meesha balse mutanti weyn ayaa soo weeraray dabadeed aanba ayaa bilowday inay madax ay ka toogato mutantiga balse wax saameynaha kumaysan yeelan sidaa darteed mutantiga aad ayuu u carooday wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo aanba balse Napoleon ayaa gadaashiisa ka yimid dabadeedna bir ayuu ku muday mutantiga dhanka kale miis waxay bilaabay mutantiga inay baqshuunka ka garaacdo xax xasisena meeshaas maa la iska garaaca ugu dambeynna mutantiga waa uu dhintay kadib markay isugu tageen isla markaana hadda saddexdooda banaanka ayay u soo baxeen sidoo kale waxaanu aragnaa qof in uu daawanayo saddexdooda ugu dambeyn gabagabada filimka ayaa isla soo gaarnay filimka The Hill of Eyes qaybtiis labaad halkan ayuu ku og yahay haddaad nala socotay bilaaw ilaa dhammaad sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.